I'm happy to be here to spread the message of ATM, to get more people aware and to get support of the local community. والله أنا كقاعد بقول أنت هذا هو فرح صن هاي أنا جانا مارنتي دائما كنا على ATM عن جعل مارنتي برضو بقى جاي جدا كديتو درنكي جو قال يا دوك عسيه هاي صوت أمي مش أنا ولا ولا بقدر نروح وين اسم العابش تاسو awareness إن ندير كنكوس من نطاق الصوماليات أنا شنو تصير أي عمل هاي نطاق هذا أم نطاق هذا een horta aad baad u mahadsantahay adiga iyo tiimkaaga iyo campaign-ka aad wadaan waa campaign loo baahnaa oo aad moodaysid waqtigii loo baahnaa aad samaysay een dadka Europe dadka Africa dadka Asia dadka marka wajacalnaakum shucuuban Ilaahay wuxuu subhanahu wa ta'ala waxaanu u sameeynay macnaa shucuub iyo qabaa'ila iyo qabaa'il marka sadana wuxuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala inna akhramakum 'inda Allah atqakum hadana waxa uu karaamo badan qofka ugu ala cabsiga badan ama qabyaalada wax la yiraahdo waa wixii waddankeena burburiyay waa wixii dhibaatada maanta noo keenay oo waxa maanta mujtamaceena iyo bulshadeena iyo qarankeena iyo soomaalnimadeena lumiyay yacni mana fiicneen inaan qabyaalad ilaa heerkaas la gaarno nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay dacwaha inaha mantina qabyaaladu waa qurun ka taga qurunta waxaa oran lahaa haddii maanta laga tegana qabyaalada بسم الله الرحمن الرحيم قبيلة دوحة الله بحكرة أيضا أول سقدومه أيضا أودت كأنه وين وعي جريان عرور توده أيضا ومعركة دل يدبت ولا على اللجوء هذا وحنا قدرة يا ولي بهالكلمة أه دل كأن يوم نبض الدكسياش يو عمرا درس كيو ودع عياره عوين يا لو ودع عافمات قبل عادي لو ربنا إلهي هنو أقبله qabyaalada waxa looga bixi karaa Soomaali oo nadiif ah midowdo qabyaaladu dhimato mooryaantu ay harto daacaddu ay isku soo harto hal qalbi ay noqoto taas ayaa qabyaalada looga bixi karaa dareenkaygu wuxuu yahay fariinkaygana wuxuu yahay dhalinyaro waa kuwa xamar ay ka digi waysay dhibaatooyin la keenay qabyaalada hooyadii kii dilay oo walaashii dilay oo aabihii dilay oo waxaan waxba ahayno ama hal dollar ama laba dollar ku dilay kaas wax jira ma ahayn laakiin kuwa qurbaha joogo markayna guwaabiyeen ay kuwaasna guwaabiyeen waxaa laga yaabaa inay Soomaali isku soo dhawaato oo inta xaaraanta quudato oo dhibaatooyinka wado ay mataqaana soo hanuusanaan laga yaabaa in soo tiigsadaan marka waxaan leeynaa halkaas oo shaka wada caloosha wallahi naga doontay barkay waayahan ma arkin dhalinyaro wadanka u doodaysa ma arkin marka aad in kare magaciinu ha jiro halkaas oo shaqo ka bilaawdeen ilaahay ina garab galo halkaas ka wada sidaas aan leeynaa anaga calooshayna way xumaatay rag ma jiro wadankii waa baaba wiil hooyadii dila aabihii dila walaashii dila waxaan waxba ahayn maba hadli karo calooshayd waa gadoontay khayr hortiina la hadlo aad iyo aad ayaan u taageersanahay ururkan ATM oo aad dhalinyaro iminka kacdoonka ka Masar ka jira oo la mid ah in ay ka dhex sameeyaan bulshada Soomaaliyeed si total eradication loogu sameeyo waxaan loo yaqaan qabyaalada. Qabyaaladu waa tii uu yiri Allahu naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacade ee dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Anigu waxaan oran lahaa in la encourage-gareeyo intermarriage-ka qofka Soomaaliga ah inuusan qofka kale wax dheerayn. Aqoon mooyaane inuusan dhalasho ama ethnic wise ahayn. In uusan isagu reer hebel oo reer boqor ahayn kan kalena uusan ahayn reer hoos. ماتي أتريتشكا وفعناي أتكم في عن باهلناي لكن وحد لا يمدد بضل تجاهل كويهين قبيل قبيالة بحول كل دويهين
ان رن اهانتي وحا هاي مد اد ونكسن ان دد بدن با ان صوبرتي دد بدن با فهنسيني قبيالتي قبيل روحو كل دوي هي وي نيد تو دو ذس مور اوفتن اند وي نيد تو جو اوت اند سبيك تو اور بيبل كوميونيتيز ديفرنت كوميونيتيز ام هابي ان اني مان نورث ويست ام ويمبلي يو هازدن